haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakiynta oo aynu aalaba kusoo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bxiyaan kubradadanka meditariga dhanka istratjiyadacdnamaadiblomasiyadasirdoonka iyo wliba siyaasada sidoo kale waxaynu warbixintan kusoo qaadanaa maclumaadka warbahintu ay baahiso ee ku saabsan arimaha caalamka haddaba waxaynu eegeynaa hadal la yaab leh oo u jeediyey kabtanka markab dagaal oo maraykanku u leeyahay oo toddoba bilood howlgal ka waday xeebaha badda cas lana doonay in lagaga hortago weerarada xuutiyiinta haddaba maxay tahay waxyaabaha cajiibka ee layaabka ee kabtankaasi uu soo arkay isla markaasna afka u la qabsaday jeremy roberston oo ah kabtanka markabka dagaal ee maraykanku leeyahay ee u s s karney oo ka mid ah raaxan maraakiibta dagaalka ee maraykanku u diray xeebaha badda cas si ay uga hortagaan weerarada kooxda xoutiyiinta reer yaman ay ka wadaan badaha caalamiga ayaa bixiyey waraysi cajiib ah oo uu kaga hadlay howlgalladii ay sameeyeen iyo wixii ay kala kulmeen telefishinka c b s ee maraykanka laga leeyahay ayaa sheegaya in markabka u s s karde uu bishii mey ee sanadkan dib ugu laabtay waddanka maraykanka kadib toddoba bilood oo uu ku jiray howlgal weligiis noociisa oo kale aanu gelin waraysi lala yeeshay kaptan jeremy robertson ayaa waxa wax laga weydiiyey in markabkaasi uu kabtanka ka yaha uu galay dagaacaynkaaia laakin robertsonwaxa uu yiri werigay ma arkinbyir dagaaaaimarkabamaaiddwaanaraainatawtidheerwaxakaleu heegay inuu aad uga walaacsan yahay gantaalada nooca blastiga ee xuutiyintu ay wataan wuxuu yidhi waxaad arkaysaa in guuxood ay ka dheerayaan shan ilaa lix goor waxaadna haysataa in ka yar an yooban ilaa oddonilbraqsi si aad uga hor tagto weerarada xuutiyiinta kabten robertson waxaa kale o xusay in howlgalada ay samaynayeen ay ahaayeen tijaabadii ugu horeysay ee ciidamada badda dagaal toosa ay galaan muddooyinkan wuxuuna yidhi dagaalkan wuxuu ahaa mid casriya isagoo tilmaamay in si dhaqsiye ah loo baahan yah in looga hor tago gantaalada inta aanay gaarin bartilmeedkooda wuyiri waxanu adeegsanna kombutaro wa mamrka qaarkoodna lagama gaari karin oo qofka biniaadam ay tahay inuu taabto badhamka si gantaalka loosoo rido amloga horago abtan markayasido kale waaheega in caabadaha ugu weyn ee a la kulmayeen ay ahayd inay ka taxadaraan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa ganacsiga ee hawada maraya marka ay la dagaalamayaan diyarada a adeegsanaanxotinymanwaa kaleoxusay in gantaalada ay u adeegsadeen ka hortagga weerarada xuutiyiintu ay yihiin kuwa kaaliyah oo malaayiin doolar ku kacaya halka diyaaradaha droniska ee xuutigu ay adeegsanayaanna ay ku fadhiyaan dhowr kun oo doolar wuxuu yidhi markaa waajibka ku saaran wuxuu yahay in aad ilaaliso nolosha saddex boqol oo qof oo markabka saaran iyo markabka oo qiimihiisa u ku fadhiyo laba bilyan oo doolar maalmo ma ka hor xoogaga xuutiyiinta yaman ayaa weeraray afar markabo oo laga leeyahay israa'iil iyo maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeedkaah maraakiibtaasina waxaa lagu beegsaday badda mediteraniyanka iyo weliba baddacas sida uu sheegay afayeenka xuutiyiinta ee dhanka ciidamada korne waa sarreeye guuta yaxya sareic horaantii bishan xuutiyiinta waxay soo bandhigeen doonin nuuca aanay cidno wadin oo logu magacdaray duufaan oo ay ku rakabi yihiin waxyaabo qarxa oo culayskooda uu dhan yahay yo oo kiila goraam waxaana lagu talagalay in lagu weeraro maraakiibta doonidan ayaa waxaa la sheegayaa in durbaba ay howlgashay oo ay dalolisay mid ka mid a maraakiibtii ay weerareen dhowaan xoogaga xuutiyiinta hadalka ka soo yeeray kabtankan maraykanka ah ee taliyaha o ah markabka dagaal ee u s kany ayaa sidoo kale waxa ku soo aadayaa iyadoo dhowr jeer saraakiisha ciidamada ee maraykanku ay tilmaameen إن ويرادو حوتيين تو أيهين كو أيسان هوري أو أركين قار كميدا إيدن كودا باتاي ويحي كو سوكرنا عربا هاسنا وينو أرك دوننا حرون تعافيمات كي برايفد ووك إن كليني وحاي بلشادو سومالي يدقو بشاري نيسا إن مناسبة العيد عيدة أوغيت أي حرون قيمة نميس كو سوميساي أدا يدو روي كميديهين باريتان ندا ديگا أي والمان إيا baaritaanadan dhiigga waxa ay ka caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kiliyahaaga heerka shaqada beerkaaga sonkorta ama hemagolobiinka kalshiyomka baaritaanada kala duwan ee thyrodka tijaabada feratiinka heerka fitamin dii-ga baaritaanada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa shan iyo toban boqolkiiba waxaana laguugu sameeyey adeegyada soo socda biakemistry hematology profile iyo fitamin d welmanjeck ub wellwoman jek ub qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bilah oo ka bilaabanaysa shan iyo tobanka bisha juun kuna ekaan doonto shan iyo tobanka bisha juulaay ee sannadkan ufahaddaba ka faa'iideyso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed ku samaysay xarunta caafimaadka ee brevate wolk in clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad u tayo wanaagsan xarunta bravate wolk in clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada london xaafadda caanka ee shafar bush wixii faahfaahinah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda abaaaqur-yunige tacliintu waxbay hagtaa wadday kugu toosisaa tubtay kuu hagaajisaa tufiya cashar bay bartaa tagtay kugu aaddisaa timaaddana way dhigtaa tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne adoo timir beeran kara miyaa tiin qodax leh iyo cadaadda tallaalaysa carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay u kaalay macadka barashada diinta ee marso macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee marso oo habka casriga ah ee onlainekaa dadka wax ku bara waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka higaadda carabiga tajwiidka iyo toosinta qur-aanka af soomaaliga iyo dacooyinka iyadoo lagaagaha qabtirayo hab online ah faafaahin dheeryah kale xidriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كعه الجليان أذا جد أبو حين يوحا كمدة الكباريستا جد عريش الغوط طلاري إل جولبه يجلين تي الكعه أن ريعك الدونة وعصرية قرنتي الكعه رارن أكل فق فوق أمر دار راضي دوينت السوسكا دوينت عريشك أبو حين تي الكعه عدين تي الكعه دوينت يهجاتين تي الكعه تشابن يدمن أذا جد حرونتا وين وحي كوتا لا سوق هوسي اغاغار كاستانكا بسسكا احراور احرقيسة قيبتا لباد احرقيسنا وكا سورجيتكا اورينتال هوتل دينع كونفريد قيبتا برعو وكا سورجيتكا حرونتا قود التلصم وحي فافاهين هو ديريا كلا حرير تلفونو دا شاشدكا غموضا ما تشعرش هاي انو حوكتا قناعسيقا وقارو ملايين دادا دبعا واهاية HBN Online TV وايكاهو القلان داد حرفض ايا خبرات اوليه اديقا حيسي مها hrumaritawaxay ganacsigaaga kugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay hal yaraan ku xusuusshee hodheelkeedii cusbaadi oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday h b m bay la xidhiirto hay ysiis heer sare ah u soo gelisay hawada hodheelkeedu haboon hadda waa hana qaado heer sarau marayaaye adna kaalay h b n habsamaan la xidhiir adeegu waad helaysaay haddaba si ganacsigaaga lagugu xayaysiiyo nagala soo xihiir telefoonka watsabka ee eber eber aarfaro افر سدية الضبع ليه ليه افر صدح لبا إبر؟ اما ايميل info at اتش بي ان اونلاين تيفي دوت كم بي ان تيفي حكسوا كان هي حقيقه